guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Saalixuddin oo ah masaajidka labaad ee ku yaalla magaalada Buu Hoole oo dhawaan lagu sameeyay baraarin ayaa baaq u diray dadka Islaamka meel kasta oo ay joogaan in laga soo qayb galo dhamaystirka masaajidkan feeskii hore. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah culimada diinka gobolka iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan ugu horreeya, Sheikh Cabdillaahi Jaamac Haaruun, Sheikh Cabdillaahi Maadin, Sheikh Mukhtaar Axmed Haaji Faarax, Caaqil Cabdisamad Cali Xasan. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين واصلي وسلم على المبعوث رحمه للعالمين ما انت اي تاريخ تحي 9 بشي 2019 باذن الله وعوني وحان جوغنا مغالده بو هودله خاصه وحان سارنahay دكدي سري مسجد صلاح الدين ما شاء الله واجدان صور كم ايش مريو يا حالته او يحي مركا وحو دارن يحي باق يغني دقاله اورورين مساجد دقاله اورورين لو سميو او لا دمهستيرو kan feeskiisa koobaad iyo kalabaad ee la duminayo labadaba lacagtoodi waa raadinayna biidin ilaah ee kan hadii aan ku hormaro ee baahiyihiisa hadda taagana dhiman mutureelkiiba u baahan yahay cadeyntiiba u baahan yahay wuxuu u baahan yahay waxa la yiraahdo dabgelintii wuxuu u baahan yahay nashqadii wuxuu u baahan yahay masquulihii oo qoditaankii oo dhiman ee wuxuu u baahan yahay dulkiisa u xaray in la soo cagdhigo oo la nadiifiyo waxa u xadhay harsan minaaradii masaajidkii meel fiican oo maarta aad iyo aad u raagsan buu mino maraya dhaqaalaha markii hore waxa lagu qiimeeyay $1,307,000 hadda wuxuu marayaa $96,519 biidin illaah waxaan leenahay lacagta inta hadhay way gelaysaa lacagta inta hadhay way gelaysaa biidin illaahi marka bulshada inta waxaan ugu baaqayna lacagtaas in laga soo qayb qaato oo qof waliba wuxuu bixin kara bixiyo hadii hal qof bixin karo iyo hadii laba bixin karto iyo hadayna ururinaba lacagta in laga soo qayb qaato si degdeg ah oo maanta dhaqso badan masaajid suu inoo dhameystirmo ka kalena inuu dumino oo bilowno lacagta in la soo hormariyo la dejiyo hada u bilaayta fuqo salaam waxaan dul taaganahay masaajidka Salaxuddin qabyada ahaa la socoteen ibuu hoole laga dhisayay guddiga masaajidka waa ka masaajidka dushiisa saaran waxa weeye hadda waxaan idin sheegaynaa masaajidku meesha uu marayo aad aragtaan sawirkana waa la idinku soo gudbin doonaa waxa weeye 130 iyo maxaa qiimaha ahaa dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee halka masaajidkana la gaarsiiyay guda iyo dibadba waxaan maartay u sheegaynaa ka codsananaa inay beedka ilaahay nala dhammaystiraan iyagoo ka faa'iideysanaya fursadda qaaliga ah sadaqada jaariyada waalidkoodii dhintay iyaga la fahooda in ula baxaan iyagoo higsanaya nebiga sallallahu calayhi wasallam kelmadda xadiidka uu yiri ahaa man banaa lillaahi masjidan bana allahu lahu baytan fi ljanna sidaa daraaddeed mar kasta waa idinku soo celcelinaynaa khayrkan ka qayb qaataan waa fursad runtii qaaliya oo maalin kasta aan taagnayn allah ha barakeeyo cid kasta oo ka qayb qaata allah subxaanahu watacaala akhriya duunba haydan barakeeyo waalidkiina allaha gaarsiiyo fursadaas walaalayaal ka qayb qaata sida la tilmaamay waxaanu ka hadlaynaa dhammaystirka masjid Salaxuddin Buu Hoole waad arkaysaan hadda meeshu marayo meel fiican buu runtii marayaa dhammaystirkiiba u dhiman dhaqaalihii loo hayeyna waa dhammaaday waxaanu baaqan u jeedinaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee soomaalida ee muxsiniinta ah in beytka ilaahay wax lagu soo darsado waa sadaqa jaariya ah in laga soo qayb qaato meel adag buu hadda marayaa binaduna markii halkaa maraysay ugu hawl badan tahay meel wacna alxamdulilah waa marayaa waa la dhisay oo ummadda soomaaliyeed baa masjidka dhisay ha u badnaadeen dadka deegaanka ah maantana baaqa caamkaa baanu u diraynaa dhaqaalaha loo baahan yahay lagu dhammaystirayo in lasoo bixiyo qofna ajarka uu leeyahay iyo waxbixinta iyo sadaqada jaariyada loo tilmaami maayo waynu garanaynaa lacag $40,000 iyo hadda dhiman oo masaajidka u dhiman baaraka allaahu fiikum ku soo darsada qofka soo codka iyagu uu gaadho iyo Okay.
وقدمتينا عدة تمرعات يكالما ودركرتا اسمها مساجد كان أوها تندت كديجان كأي بهي ونقبان وحكر حرير كران تلفون هذا يدي كم مقدشة شدة وعلى عثمان سبحان الدكتور وركه راديا يتلفيش كإس بي سي بوهولد.